bulshooyinka ku dhaqan magaalada gobolka cagaaran ee Gabeley oo maanta telefishanka caalamiga Kelsan xafiiskiisa magaalada Gabeley uu mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay aragtidooda ka dhibteen isla markaasina siyaabo kala duwan uga hadleen dib u dhaca ku imiday doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka kuwaas oo sida qorshe uu qabsoomi lahaa 29ka bisha Maarj 2019 doorashooyinkani oo ah doorashooyin isku sidkan hadaba iyada maalin ka hor Komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo ku dhawaaqay in aanay marnaba suuragal ahayn qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ahaa doorasho isa saaran isla markaasina uu dib u dhac ku yimiday doorashooyinkii Soomaaliland ayaa bulshadani oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay waxay aragtidooda ka dhiibteen dib u dhac doorashadaasi isla markaasina la filayay inay qabsoomaan kuwaas oo sida qorshe uu qabsoomi lahaa 29ka bisha Maarj 2019 doorashooyinkani oo ah doorashooyin isku sidkan hadaba qaar ka mid ah bulshada reer Gabeley oo iyagu aragtidooda ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa weydiisanayna arrimahan doorashadii dib u dhaceeda sababta koowaad waxa lay baarlamaanka waayo 13 sanadoodii baarlamaanku meesha fadhiyeen shuruucdii doorashadan lagu beelay inay dalkan u diyaariyaan bay maadaama iyagu ay baarlamaanku qabiye ka dhigeen waxa kaalinta labaadna soo galay commission aan go'aan qaadasho lahayn oo aad u jilicsan sababa labada sababo taasale xisbiyada laftoodu ee daqaybi kuleen haa haa xisbiga wadani dibta xisbiga wadani dib u dhaca doorashada ka imid qaybta ugu muhiimsan buu sugan kuleen marka eeda koobaad waxa iska leh baarlamaanka taasaanay hawshu u dhacaysa komishu kuna inuu go'aanka si rasmi ah u gaarabay fikirkayga waa in intaas uu ku kooban yahay sal marka laga hadlayo muddo kordhinta cidda wadamaha hadda dowlad waa xisbiyada mucaaradka ayaa doonaya in muddo kordhin ay u sameeyaan marka ay leeyihiin komishu kuna ma matalo oo ma ogolin komishanka iyaga ayaa doonaya marka inay muddo kordhin iyo isjiijiid iyo isqabqabsiin siiso laakiin markay dowladda iyo komishu ka midaysan yihiin doorasho waxay ugu talagaleen inay waqtigeegii ku qabsanto marka waxaan leenahay mucaaridku oo hoggaansamaan dowladda iyo komishanka bismillaahir raxmaanir raxiim haddii aan ka hadlo fikirkayga muddo kordhinta imanaysa golaha wakiilada waxaan leeyahay dib u dhacaasi doorashada waxa ku sababa dhowr shay golaha wakiiladu 15 sano ayay fadhiyaan ilantii maalintaa dhalatay waa la guursaday waa guurdoon maanta 15 sano golaha wakiiladu iyagaan ugu tala gelin inay doorasho dhacdo dahayna soo dhaafaano annagu dadkii musharixiinta sugayaanay baasha ragkan hana la soo dhaafiyo doorashadana saddex xisbiyo midi ha dhacdo dib u dhaca ku yimiday doorashada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Soomaaliland dan ahay dhalinyarta gobolka Gabeley aad iyo aad baan ugu xumahay haddana waxaanu talahaan soo jeedinaynaa sidii ay soo jeediyeen asxaabta mucaaradku in muddo kordhinta la isla afkarto laga wada tashado wixii danta ummadda Soomaaliland sidii xal loogu gaari lahaa bismillaahir raxmaanir raxiim horta magacayga saddexan waxaa la yiraahdaa xasan maxamed cabdillaahi buux waxaan ku noolahay magaalada Gabeley hadii aan ka hadlo anigu waxaan ahay dadweynaha ku nool magaalada Gabeley hadii aan ka hadlo ra'yiga dadweynaha dib u dhaca doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliland dhowrka jeer inagu yimiday horta intii hore oo dhan dee kolba sabab ayay u tirin jireen laakiin maanta anigu ra'yi ahaan maskaxiyan aqligeyga markaan anigu ka taliyo waxa ugu wacan oo dib u dhigay waa xisbiga wadani oo yidhi kuma kalsooni komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland isagu waxaan odhan lahaa horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan odhan lahaa golaha baarlamaanka gabigiisa waxa kala dhigay waayo muddo 15 sanadood oo ay fadhiyaan oo inankaygii dhashay maalintii iyaga doortanay maanta u codeynaya oo u qaatay waraaqadii codeynta taa waxaan ku soo horjeednaa in dib loo dhigo ma aheyn waxayna bartay marma hoo loo maasta maanta jeer dib loo dhigo doorashooyinka maa caalamku inala yaaban yaa waxaan noqonnay afrikaankii lahaa inaga saaxay dimuqraadiyada ku hoggaamisaanay inana waxaan maqan noqonnay yaa seeni jeclayn daa fahmi noo xaqiiqad maqan noqonnay wuxuu marka waxaan leenahay madaxweyne halkaas wax ka bedel anuu markaan arko markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyaan arka eegay dib u dhigan ma garanaysaa golayaashan dib loo dhigay doorashadoodii waxaan u arkaa in bilaha badh laga jaro oo ma tiran 4 bilood oo kale macquul bay ahayn laakiin 10 bilood no
وحماها باكبرك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي قوحة ليلة موسى جامعة كرس وحنا مواد في قبيلة وحن جعلها وعنيقة فرحدية مربا وحمام وكي هي مسؤولين تيجان تيتر عيسو صالة وحاسم بيافع هذا اللي ضدي كم إذا إسكو صو وضدوب وما همر كيو قريسة الصومالي لان ودي بدعكو إمتى تور الشوين كا قلها وكيلة الصومالي لان إيا قلها ياش تيغان كا قلها وكيلة أيا إيا قفردية متكا بدن ستحية طبا السنة ضد إيا دا السنة دي اللي دورتي أهيد لباكون إيا شان إلا هاتا للما قران إيا وقتي قدبت أهي قبصومي دونان تور الشوين كا golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland taas oo bulshada ku riday niyad aad weyn golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa hor yaala xeerka doorashooyinka Soomaaliland kuwaas oo iyagu ilaa hadda aan ansixin isla markaasina taasi ay bulshada ku sifeeyeen in aan golaha wakiilada Soomaaliland ee waqtigan fadhiya isla markaasina muddo dhaafka ku fadhiya aanay diyaar u ahayn doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka qabsooma dalka balse kaliya ay daneeyaan in ay si fadhiyaan waa maxamed xasan sheekh maxamed محمد شبه مقال مقال كعالم كالسون تيفي قبل كعقارني قبلي